أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوكو عصوبتاي مع السند كسلو هذا وركابين أعلن سيدة ميديا فضلاً أدنوكو عصوبتاي سبسكرايب سار قميل كفرود داور ركي قدن بي يوهابين ما تلادة سوكلي سخدو بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسي الرئيس الوزاري هوري صومالي حسن علي خير او مركي اوغو هوريس كهد لي سبب تي اي اسكو خلافين فرماجو اسيغ اسلام مركاسين سر علوس برنان كسور ديگي دمع مدحوينها وقتي سدما دي فرماجو رئيس الوزاري هوري صومالي حسن علي خير ايا كهد لي سبب تكنتي ان اي اس خلافان اسيغ اي مدحوينها وقتي سدما دي محمد عبد الله فرماجو تاس او كنتي ان قير حلك لغا قادو waxa uu sheegay in la isku qabtay aan qabanno doorasho xalaal ah oo aan ciidan iyo xillibaano musuq lagu soo xulay aan lagu boobin taasna farmaajo waa u diiday waxaan aad maqleysiin ee la isku haysto wax kale ma aha waa doorasho cadaalad ah ayaa dalka laga qabanaya mise doorasho boob ah aniga waxaan u taaganahay Soomaaliya oo soo cishatay sharafteedii waxaan rabaa Soomaaliya in laga hirgeliyo أصحاب سياسة ديت سيد دالين يرادو أسو دورتو قفكا هقانكو قابانيا أيو يري غيري سيدوكا لوحاو شيغي إن كليا أو كسو هرجيدو إن دالكاني أي كدعضو دوروشا آن حلال أهين إسلامر كاسين اللبوبة تاسين وا كسو هرجيدا أيو يري فرماجان واسكو دقالني وحان كسو هرجيدا دوروشا بوب أهي أو أسكر إن تميل لغييو أي عوذيان أما حلبانو حوق لغو صوحوشو آنيغو وحان اتاقا نهي إن دالكا أي كدعضو دوروشا دادكا أوردن أي إسلا ودا أقل يهين شاني اللباتن كي بشي جولاي السنة دي لبكوني اللباتن كايا حسن علي خيري حلكا لغا قادي كولن أي سوق يمادين حلبانادا قولها الشعبكا كدب مركي أي أرمها دوروشادا إسكو قلافين إساقا إيا مدحوينها وقتي سادا مادين فرماجو كدبنا حسن علي خيري أيا قبي أهام إسكا عسلي حلكاسي سيكا استباها أهاتي وحا أويرو فرماجو بوب أيو دمع سنا عانيقان واكا ديدي سيداسي أيو إلا إمن كدونيا منا لغا ييليو sida la xasuusto farmaajo ayaa 2016kii waxa uu yiri dawladda Xasan Sheekh Maxamuud hadii doorasho qabuu waayshay waa ay fashilmatay maanta asiga ayaa is xukumaya oo gubi ahaanba fashilmay dhinac kale xog xasaasi madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in ay shacabka Muqdisho afduubay yihiin madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta baarlamaanka maamulkaasi ka jeediyay khudbad sanadlaha ahaa ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda adag ee Soomaaliya Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan Muqdisho ay yihiin dad afduuban isla markaasina laga yeesho sida la rabo sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliland ayaa xusay in madaxda talada haysa sidoo kale qaadaan tallaabooyin cadaawad ahi oo dadka Soomaaliyeed si kala fogeynaya shacabiga Muqdisho iyagaaba afduuban dadka talada u hayana waxay qaadayaan tallaabooyin cadaw ahi oo dadka kala fogeynaya ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday marxaladda kala guurka ah ee haatan ku jirta Soomaaliya wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu xafiiska sii jooga isaga oo aan haysan sharci ama muddo kordhin heshiis lagu yahay maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedii wuu dhamaaday dowladda cusubna lama dooran sharcigana uma kordhin haddana uu fadhiyaa waana maamulayaa ayuu yiri taas oo fadeexad ku ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale khudbadiisa diiradda ku saaray arrimaha Soomaaliland gaar ahaan doorashooyinka dhaqaalaha amniga iyo hormarada la gaaray si kastaba ma ahan markii ugu horreysay ee Soomaaliland ka hadasho arrimaha Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka iyo xaaladda galaguurka ah ee dalka waxa uu leeyahay reer Muqdisho waa afduubay yihiin madaxweynaha waqtigiisa waa dhamaaday sharci darro ayuu halkaas ku joogaa welina waa uu sii xukumayaa dhinaca kale farmaajo ila dhaqaale oo muhiim ahay kala wareega axmed madoobe magaalooyinka belada xaawo iyo doolowo ku yaala xuduudda soomaaliya ay la wadaagto dalka kenya iyo etoobiya ayaa magaalooyinka ay dhaqaale xoog leh ka soo geli jireen jubbaland kuwaas laga qabsaday sanad ka hor kumanaan lacag ahi ayaa maalin walba laga qabtaa labadaasi magaalo oo ay midiiba maraan ama ay soo galaan gaadiid ku dhow 60 gaari oo xamuul ahi adeegyo kala duwan waana sababta ay muhiim u yihiin labadaasi magaalo gobolka waqooyi bari ee dalka kenya adeegyada gala ee ganacsiga waaweyn waxaa laga soo qaadaa suuqa bakaaraha ee soomaaliya loogama keeno mombasa ama meelo kale ee kenya maalintii ugu yaraata 30 gaari ayaa ka gudubta xadka soomaaliya oo qaarkood laga qaado $500 waa magaalo muhiim ahi doolow ayaa la mid ahi ayuu yiri xildhibaan ka mid ahay baarlamaanka maamulka jubbaland oo gada laga soo doortay kaas oo la hadlay warbaahinta doolow iyo beled xaawo lacagta uu axmed ka heli jiray waxay ku dhow yihiin midba uu ka helo dekedda iyo airborka kismaayo waa magaalooyin muhiim ahi axmed iyo wasiir janan ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankan oo la qariyo magaciisa
xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland isla markaasina baarlamaanka ka soo gala Beled Xaawo ayaa warbaahinta qaar u sheegay hadda lacagta kumanaanka kun ah ee laga helo magaalooyinkaasi lagu shubo bangiga ay leedahay dawladda Soomaaliya isla markaasina ay maamusho wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhowr jeer weeraray magaalada Beled Xaawo iyadoo ay dagaalkaasi ku dhinteen 10 qof kumana guuleysan inuu dib ugu la wareego ciidankii dawladda federaalka Soomaaliya halkaasii xog ku geysay fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah musharax Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsamee oo dhagta dhiga u daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya isla markaasina sheegay inay maanta u buuxsantay hal bil waa madaxweynihii ugu horeeyay oo si sharci darro ah ku jooga filla Soomaaliya isla markaasina waxa uu doonayaa inuu nala dagaalo isla markaasina dalka u dagaal sokeeyo geliyo ama diktatoornimo oo ku qabsado sidii adeerkiisa oo kale haasaatay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsamee ayaa shacabka Soomaalida u baaqay in meel loogu soo wada jeesto ninkani macangaga ahi waxa uu yiri farmaajo oo maanta bil sharci darro ah u buuxsantay ayaa doonaya inuu nolol siyaasadeed ka raadiyo xilkasnimada iyo bisaylka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi mar walba wuxuu ku kacaa daandaansiga gacanka hadal ahi si loogu jawaabo midtiisa la mid ahi ma ahan nin u turaya taariikh hore sababtoo ah dadaal kama soo gelin dib u dhiskii dalka iyo dib u heshiisiintii iyo dib u xoreyntii rajo kama lahan in uu reebo raad wanaagsan sababtuna waa in uusan qaban howl wanaagsan oo uu berri ku faani karo wuxuu doonayaa in uu nakala doorsiyo diktooriyadiisa ama dirir sokeeya ayuu yidhi taasoo macnaheeda tahay waxa uu doonayaa inuu dalka dagaal sokeeya geliya ama kali talisnimadiisa ay dalka ka shaqeyso wuxuu abuurtay shabakad danaystayaal ahi oo u adeegta kuwaasoo dadka iyo dalka u naxaynin waxaan ku diidaynaa isxakameyn siyaasad xilkasnimo leh iyo iska caabin madani ahi waana hubaal in maalmaha u harsan ay tirsan yihiin ayuu yidhi islamarkaasina ugu dambeyntii filla Soomaaliya uu ka bixi doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ilaa iminka ku dhegan maanta oo ah 8 Maarso bil ayaa u buuxsantay dhinaca kale mahdi guuleed oo shaaciyey inta ay la-eg tahay rajada Soomaaliya ee kiiska badda isla markaasina asiga wafdi oo hogaaminaya u duulay dalkaasi holan ee maxkamadda adduunka sii hayaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo horkacaya wafdi culus oo dowladda u dirtay dalka Netherland gaar ahaan magaalada Heeg si ay u gudbiyaan gal dacwadeedka badda ee haatan horyaala maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa ka hadlay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya mahdi guuleed ayaa muujiyey rajo wanaag oo uu ka qabo inay Soomaaliya guul ka soo hoyn doonto dacwaddaasi oo marxalada kala duwan soo martay tan iyo markii la gudbiyey dacwaddan ayada oo dib u dhac badan soo wajahday 15ka Maarso 2022-ka ayay bilaaban doontaa dacwada la dhageysanayo rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa in aan guulka gaarno halganka badda oo marxalad kala duwan soo maray kalsooni weyn baan qabnaa 2019-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd in la isugu yimaado dhageysiga dacwada balse sababo jira awgeed cudurka caabuqa 19 hadda diyaar ayaan u nahay ayuu yiri mahdi guuleed oo horkacaya wafdi u badan wasiiro oo ay qayb ka yihiin xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo diblomaasiyiin ka qayb galaya dacwada badda ee wadamada Soomaaliya Kenya kuwaasi oo ka qayb galaya dhageysiga dacwada oo dhacaysa todobaadka soo socdo sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay inuu halganka badda uu qayb ka yahay xurriyadda waddanka isla markaasina Soomaalida guud ahaan mas'uuliyad ka saaran tahay sidii loo garbistaagi lahaa qareenada difaacaya badda Soomaaliyeed Kenya marar kala duwan ayay codsiyo u dirtay maxkamadda adduunka si dib loogu dhigo dacwada badda Soomaaliya waa qayb ka mid ahi xurriyadda iyo awoodda dalka dastuurka dalka ayaa dhigaya in aan la aqbali karin intaa ka mid ahi dhulka badda cirka Soomaaliya lagu soo xadgudbo ujeedkii Soomaaliya ay ugu biirtay maxkamadda adduunka 1963 waxay ahayd in sidan oo kale si nabadgelyo ahi ugu gudbiso dacwadaha tan la mid ahi ayuu yiri dhaqdhaqaaqa socda ee dacwadda badda ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Kenya marar badan isku dayday in ay dib u dhigto kiiska balse ay ku gacan seertay maxkamadda adduunka si kastaba dhageysiga dacwadda ayaa toos loo gudageli doonaa 15ka bishan Maarso oo ku beegan isniinta soo socota iyada oo dacwadaha Soomaaliya iyo Kenya ay haystaan qareeno ajaanib ahi iyo sidoo kale khubaro sare oo u kala doodaya labada dhinac dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid